ciidamada milatariga dawladda federaalka Soomaaliya ayaa saaki waxa isku fidiyeen dhul hooda oo ku yaal halka Isgaran gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha dhexe ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 26aad ee ilaala qaran ee guutada Guma ee dhawaan ugu soo toobay waddanka Ilatiriya ayaa waxa la xaqiijiyay in gudaha u galeen xataa Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha dhexe ciidamadan ayaa maamul soo dhaafay waxa ku sugnaa magaalada Eelbacad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha dhexe waxayna gaareen deegaanada kala ah Al-Furaad iyo sidoo kale Gelibaax oo u dhow degmada Galcad saraakiil ka tirsan militariga dawladda federaalka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka RTN ayaa waxa xaqiijiyeen in qorshooda koowaad yahay in dib ugu laabtaan degmada Galcad oo hore isaga baxeen ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadan oo dhawaan qabsaday magaalada Eelbacad ayaa hadda waxay gaareen Gelibaax iyo Al-Furaad oo ah halka isaga galaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha dhexe dhawaan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay la wareegeen magaalooyinka Ruurgood, Eelbacad iyo Hirowlagaab waxaana hadda qorshe u yahay in dib loogu laabto fadhiisimihii hore isaga soo baxay ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada kuwa deegaanka hadda qorshaha dawladda federaalka Soomaaliya wuxuu yahay in lala wareego magaalooyin istiraatiiji ah ku yaala Galgaduud si ay isheegan xubno ka tirsan saraakiisha dawladda federaalka Soomaaliya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu wadaa qorshe xoogan oo dib looga saaray shabaab deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galgaduud oo muddo ka badan 15 sano ay gacanta ku hayeen maxamed xuseen RTN muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees